ummadii isku maana ayaa meel wada gaadha waahal ku dhiga loogu dabaal degayay xuska sanad guurada 82aad ee ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliya dib ula soo noqotay madax banaanideedii taasoo ku asteysnayd sannadii 1919-kii bishii May 18-keedii gudahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaaliland waxaa looga dabaaldegay maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Fagaaro bilan oo laga bileeyey jihada hore ee wasaaradda tiknoolojiyadda iyo isgaarsiinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sannadkan lagu qabtay munaasabadda lagu weyneynayo maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana goobta goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka xisbiyada siyaasadda, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland soo maray, diblomaasiyo shisheeye, wafdiyo ka socday dalalka Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda, Ingiriiska, Denmark iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo xubno ka socday dalalka reer Yurub iyo dowladaha Soomaaliland xiriirka dhow la leh. Madaxweyne, waxaan salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ururada bulshada ee kala duwan iyo kolow inaa ciidanka soo dhaqaajiyo. Madaxweyne, jidka halbowlaha u ah caasimada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus lagu muujinayo maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo ciidamada qalabka sida ay gaardis ku mareen jidkan iyadoo ay daba socdaan gaadiid gaashaaman, ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka iyo gudahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madasha ku soo bandhigay dareenkooda wadaniyadeed ee ku wajahan farxadda ku dheehan maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shacabka reer Soomaaliland ay guulo badan ka dhaxleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku hambalyeeyey sanad guurada 82aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Soomaaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay, isagoo madaxweynuhu sharaxay muhiimadda ay maalintani u leedahay bulshada Soomaaliland. Waxaan amarayaa iyo bogaadan u dirayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel ay joogaanba dabaaldegga xuska 18-ka May oo ku beegan 82aad guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Soomaaliland. 18-ka May waa maalin qadarin iyo maamuus kule dhammaan shacabiga Soomaaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xardha nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Soomaaliland. Waa maalin shacabiga Soomaaliland muujiyo cududiisa. 18-ka May 1919-kii reer Soomaaliland waxa u baryay waasan oo ku suntan ereyadii allah u naxariistay cali sugulle dur carbeed ee ahaa waabaa baryay bilicsan maalin bukhraan. Kiika bayre bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba Iisa. Qarnimada Soomaaliland waxaa lagu hoggaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad u darbaan adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Soomaaliland iyo horumarinta maamul wanaaga. Xukuumada dareena shacbiyeed waa qaran xilka hoggaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo kamida. Dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna, nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxaa inoo ul dhexaada 18-ka May oo ah maantaynu guusha gaadhnay ee xorriyaddeennu la soo noqon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka, wakiilada iyo deegaanka, iyo doorka xukuumaddiisu ay ka ciyaartay hirgelinta iyo qabsoomidda doorashada. waxaanu madaxweynuhu fariin u diray xisbiga mucaaridka ah ee wadani labada doorasho isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba, waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhagaystaan
waxaan aqbalnay in tirada commissionka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow hadii Alla ilaahdo waxaan aqbalnay in commissionka cusub ee la dooranayo waqtiga la dooranayo la soo hormariyo oo bisha August ka wadeeda la bilaabo magacaadidooda waxaan aqbalnay in commissionka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waqtigiisu dhamaado waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oo nagula tanaasi badan u sameyno wax kasta oo suurtagal ah oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabto nabsoonto waxaan ugu baaqaynaa xisbiga wadani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isaga iyo taageerayaashiisa walaalayaal inaad doorashada ka soo qayb gashaan waxaan leeyahay aadnaga codsatay waa dhammay gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga wadani oo si gaar ah u jira doorashada waxaan leenahay waxay dadku ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaan kaloo ku dhiirranaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane wadani guddoomiyahoodu inuu mar kale ka soo qayb galo maalinta sanadguurada 18-ka soomaalilan muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ayaa khudbadan uu ka jeediyey maalinta qaranimada jamhuuriyadda soomaalilan waxa uu diiradda ku saaray waxyaabaha xukuumaddiisu ka qabatay adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka biyaha beeraha waxbarashada iyo yaraynta sixir bararka taasoo kor u qaadaysa nolosha shacbiga jamhuuriyadda soomaalilan mustaqbalka 10 sano ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5 milyan ka badan in magaalooyinkana dadka badankiisu uu magaalooyinka soo degi doono taas waxay u baahan tahay in qorshe qaaran laga fikiro 10 sano ka bacdi sida dalkeenu noqonayo iyo sida lagu sii diyaargaroobayo tirada soo socota isla markaa xukuumadda maanta jirta iyo qarankana waxa waajib ku ah oo lagu fooga yahay oo har iyo hadal lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummaddeenna ee maanta ta mustaqbalka loo diyaargaroobi lahaa qaranka soomaalilan wax walba wuxuu u hubayaa dhismaha daryeelka xaqsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ay kala duwan waxaan uga mahadcelinaynaa dadka qaranka soomaalilan shirkadda d b wel oo ku soo dhiirantay inay maalka intaale geliso dalka jamhuuriyadda soomaalilan oo aan laysan cabsanayn oo xitaa aan inshoorna islahayn aad iyo aad baanu dowladda imaraadka iyo d b wel uga mahadnaqaynaa iyo dowladaha kale wax soo darsaday oo uu ka mid yahay dalka u k oo qayb ka qaatay liiska koridoorka wadada gorgora iyo cidda kale usoo socotaba guud ahaanba shacbiga jamhuuriyadda soomaalilan umay kala hadhin muujinta iyo weynaynta maalinta qaranimada jamhuuriyadda soomaalilan oo shacbiga jamhuuriyadda soomaalilan ay ka dhexleen guul badan oo ku qotonta noloshooda taasoo noqonaysa qaran 28 sannadood madax bannaanaa oo qabsaday doorashooyin kobcin dimuqraadiyadeed iyo isku filnaasho haykal dowladnimo iyo qaran buuxa ridwaan caydiid ismaaciil akiin telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan caasimadda hargeysa